oo maalinteena maxay la astaanteedu la soo qaado ayaa jiclaan lahaa rag iyo dumar ba yar iyo weynba haday noqoto dhinac dhaqaale haday noqoto dhinac maxay tahay caawiye dhinac kastaba aad baan ugu faraxsanahay maanta meelo badan baa si aad qiimalo looga xusay mase odhan kasta runtii muxuu hay maanta xafladeenuna kuwii hore runtii wayba ka fiican meesha lagu kusoo qayb galay difren ma waardisay maanta aad iyo aad baan u dareemay aad iyo aadna waa qof kastuu arki karaa farxad iyo isbedelba meesha ka dhacay taas oo rajaynayo inay sanad kastaba haddii ilaahay yidhaahdo sanadba sanad ka dambeeyo daraa uga sii fiicado ka sii fiicnaado waxaan salaamayaa dhammaan shacabka jamhuuriyadda jabuuti waxaan salaamayaa dhammaan faamigayga intay garanaysa iyo intaan garanayo madaxweyneheena iyo xukuumadoo dhanna waan salaamayaa iyo marwadiisa qaaliga ah sida ahayd qabanqaabadani ma ka duwanay kuwii hore aad awalba aan soo samayn jirnay sabsin aad baad umaadsan tahay